هرتوغا انك حوايان غارغو بيسين شقلي دي ما انا كو غدر جيره سيد وارقتان با حوايي ساكا ماركاي صلاه الصبح انتي كو ريسي بان غلاي ورفاغا ليحدي الصبح نمو ايان دغا لاكا سو دقاقي حدنا عمر لان كو سغناي بيينا رغانا ماني اي قرشيسن حوايان ماركا annagii maamulku labadeedu dhamaantay dhaxdan u xalanay inaan bulshada inta ilaahay ka soo kasoorto ilaahay inba dadka waraabin kara laakiin wixii waajibaadna saarnaa inaan si fiican u gudano oo waxa weeyaan aan fadhiga uga kacno daawadeyaal waxaan ku sugnahay mid ka mid ah tuulooyinka toosimaada degmada Shabeelley ee gobolka Faafan taasoo aan ugu kuurgalayno in dheendheyna ku sameeyneyno siyaabooyinka ay u saameysay dadyo ugu aad u tirada badan ee ku soo qaxay gobolka Faafan ee deegaanka Soomaalida kuwaasoo ka soo barakacay inta badan goboladu ay abaaruhu halkeeyeen ee deegaanka Soomaalida Aydiid Axmed Cismaan waxa uu ka mid yahay darawallada ka shaqeeya baabuurta xambaara biyaha ee loo yaqaan booyadaha waxa uu ka shaqeeyaa degmooyinka tuulooyinka hoos yimaada degmada Shabeelley ee gobolka Faafan oo iyadu ah midkooda ugu saameynta badan ama ay ugu badan dadka ugu badan ee deegaanka Soomaalida ka soo barakacay marti gelis Shabeelley waxa ku soo barakacay dadkii ugu badnaa ee ka soo barakaca ama abaaruhu ay ka soo qaxiyaan gobolada deegaanka Soomaalida siiba gobolka Jarar iyo Qorxi inkastoo ay jiraan gobollo badan oo iyaguna ay dad ka yimaadeen haddana labada gobol baa u badan waxaa soo raaca gobolka Fiiq iyo sidoo kale gobolka Nagab hirtuuga innaga waxa weeyaan gaadhigu biiseen shaqadeedii maana ku guda jiraa sidaad u aragtaanba waxa weeye saaka markay salaadii subax intii ka horreysay baan galay warafaaga lixdii subaxnimo ayaan dhagax laga soo dhaqaaqay haddana camar laan ku sugnahay biyihiina rogaana macnaha ay qorsheysan waxa weeyaan marka annagii maamulku labadeedu dhamaantay dhaxdan u xalanay inaan bulshada inta ilaahay ka soo kasoorto ilaahay inba dadka waraabin kara laakiin waxa weeyaan shaqada iyadu waqti xaadirkan lagu jiro control ma laha waxa weeye habeen iyo dharaar waan shaqeynaa 24 saac waxaa laga yaabaa inaan 4 macnaheena nasiin helo 20 goorna shaqada ku guda jirro walow aan haddana sidaan aan rabnay aanan wali gaarin oo cudurda aan ku cudurdaarana xagga ceelasha oo ceelka ceelo kaliya to laf dhabar waa oo jigjiga iyo nawaaxiyadu dhan ay ka cabto marka ku yuuban gala waqti badan baan naga dhaca ku yuuga marka waxa weeyaan 24 saac 4 baan gaariga waxoogaa aan ka shaqeynay iyo lafaayaga aan nasino 20 shaqo aan ku jiraa maalinkii ilaa habeenkii 4 load ilaa 5 load ayaanu qaadnaa masaafada dhagax leela markaanu wadno hare camarle lafta galoolka Duulbiciid qabri Axmed waxaa weeyaan ilaa 4 shan load ayaanu qaadnaa walow imika ay ku soo biireen dad dool ah oo tiradood macnihiin lama cayib karo oo adhiliina adhili badanna marka dadkaas oo iyagu waxa weeyaan mudnaanta mar walba nalagu dardargeliyo in aan iyaga mudnaanta siino maamulka iyagu ay mar walba culayska saaran nagu leedaan dadka doolka dadka deegaanka sii deganaa waxa weeyaan habaahnaadaan haddii ay biyaha soo qaybsami kari waayaan mudnaanta mar walba dadka doolka soo barakacay waxa weeyaan ka caqabtiraba nalagu wacyigeliyaa marka waqti mar walba macnaheena mudnaanta aanan waxaanu siinaa dadka doolka marka siyaasadda telefishinka CBA degmada Shabeelley ee gobolka Faafan